arinka kalena dowladda dalka Zambia ayaa rabshadaha ka taagan dalka Koonfurta Afrika dartood waxay markaa u qaadacday ciyaar saaxiibtinimo ay markaasi ciyaari lahayd. xiriirka kubadda cagta ee dalka Zambia ayaa qaadacay ciyaar saaxiibtinimo oo ay la dheeli lahaayeen xulka qaranka Koonfurta Afrika, ciyaartaasi oo sabtidii la qorsheynayay inay ka dhacdo garoon ku yaalla caasimadda dalka Zambia ee Lusaka. go'aankan Zambia ayay ku qaadacday ciyaarta ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib weerarada markaasi isdabajooga ah ee ka dhanka ah dadka ajaanibta ah ee ka dhacay dalkaasi Koonfurta Afrika ee iminkana ka taagan. shacabka reer Zambia ayaa baraha bulshada soo dhigayay hadallo ay markaa ugu baaqayeen ururka xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi in ciyaarta ay meesha ka saaraan si loo muujiyo carada ka dhalatay rabshadaha ka socda Koonfurta Afrika. madaxa xiriirka kubadda cagta ee dalka Zambia Adrian Kashala waxa uu xaqiijiyey in ciyaartii u dhexeysay kooxaha Chibolobolo iyo Bafana Bafana la joojiyey tan iyo waqti dambe oo ay wadatashi markaa kala yeelan doonaan xiriirka kubadda cagta ee dalka Koonfurta Afrika. dhanka kale dowladda Zambia waxay ka codsatay darawaliinta baabuurta xamuulka ee dalkaas in aysan u safrin Koonfurta Afrika tan iyo inta amniga dib markaa lagu soo celinayo. waxaa dalka Koonfurta Afrika maalmihii lasoo dhaafay ka socday rabshado horseeday in la boobo dukaano dhowr ah oo halka dab la qabsiiyey dhismooyin iyo gawaari inta badan ay lahaayeen dadka ajaanibta ah iyagoo ka ganacsada gudaha dalkaasi South Africa. dhanka kalena maxkamad ku taalla Koonfur Afrika ayaa meesha ka saartay go'aan ay horey u soo saartay oo ahaa in dalkaas lagu xanibo diyaarad ay leedahay dowladda dalka Tanzania oo la mamnuucay inay ka soo ambabaxdo garoonka ku yaalla dalkaasi sida ay ku warantay wariye BBC-da ka tirsan oo ku sugan maxkamad. 24-kii bishii August ayay ahayd markii diyaarad Tanzania ee Airbus 320/330 loo diiday inay kasoo dhaqaaqdo magaalada Johannesburg. markii uu amar ka soo baxay maxkamadda, qareen u dhashay dalkaas ayaa ku dooday in nin beerley ah oo Koonfur Afrikaan ah ugu yaraan $13 milyan oo magdhowaha markaa uu ku lahaa Tanzania markii dowladda Tanzania ay dhulkiisii ka qaadatay sanadihii 80-aadkii. mas-uuliyiinta Tanzania waxay sheegeen in ninkaasi ay magdhow siin doonaan, balse qareenkoodii uu rumaysan yahay in South Africa aysan go'aan ku lahayn muranka halkaasi ka taagan. dhanka kalena dowladda dalka Mareykanka waxaa looga digay in ay hubka nukliyeerka u adeegsato joojinta duufaanta. saynisyahanada Mareykanka ayaa sheegay inaysan fikrad fiican ahayn in hubka wax gumaada ee nukliyeerka loo adeegsado joojinta duufaanta kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in awood kama dambaysa loo isticmaalo ka hortagida musiibada dabiiciga ahi. warbaahinta Axios ayaa tabisay in Mr. Trump uu ka dalbaday saraakiil dhowr ah oo ka tirsan amniga qaranka Mareykanka inay u sharaxaan sida ay tallaabada noocaas oo kale ay ku suurtageli karto. hase ahaatee ururka ay ku bahoobeen saynisyahanada Mareykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo NOAA ayaa sheegay in adeegsiga nukliyeerka u horseedi karo burbur baahsan oo ka daran midka ay sababayso duufaanta. laakiin madaxweyne Trump ayaa beeniyey in hadalkaasi uu yiri sheekada ay sameysay warbaahinta Axios ee ku saabsan in madaxweyne Trump uu doonayo inuu duufaanta ku qarxiyo bambo waa war been abuur ah. warigii sidaasi ma dhihin, ayuu Donald Trump ku yiri barta uu ku leeyahay Twitter-ka oo inta badan markaa uu adeegsado. duufaanada ayaa sanad walba saameeya xeebaha bari ee dalka Mareykanka, waxaana inta badan sababaan khasaare baahsan oo naf iyo maalba markaa isugu jira. maaha markii ugu horreysay ee lasoo jeediyo fikradda ku aadan in nukliyeer loo adeegsado ka hortagista duufaanta. saynisyahan ka tirsan dowladda dalka Mareykanka ayaa 1950-meeyadii waxa uu ku taliyey in bambada nukliyeerka lala dhaco duufaanta qeybaha bari ee dalka Mareykanka markaasi ka dhaca. dhanka kalena nin u dhashay dalka Pakistan oo in muddaha isagu isku diyaarinayay inuu aroos galo ayaa waxaa ku dhacday arrin markaasi musiibo ah kadib markii lacagtii uu ururinayay arooskiisi uu ka cunay jiir ama dooli. maxamed aasif ayaa waxa uu lacagtii muddo sannado aad u fara badan ku urursanayay armaajo ku dhex taalla gudaha qolkiisii, waxaana uu ka soo jeedaa ninkan gobolka waqooyiga galbeed ee ku yaalla ee la yidhaahdo Khyber Pakhtunkhwa. lacagta uu urursanayay ee uu jiirka ama dowliga ka cunay ayaa waxay gaaraysay sida la yiri ilaa iyo $3,000. maxamed aasif ayaa markii ay maalmo markaa ka hareen xilligii uu aqalgeli lahaa kadib waxa uu furay armaajadiisii in muddaha uu lacagta markaasi ku kaydsanayay, balse waxa uu la kulmay arrin naxdin iyo layaab lahayd markii uu jiirka ka cunay dhammaanba lacagtii uu arooska markaasi u diyaarsaday. warbaahinta dalka Pakistan ayaa waxay ku warantay in aasif oo in muddo ah u shaqaysanayay sidii uu ku heli lahaa qarash uu ku maareeyo arooskiisii. hadda waxaa la gudboon aasif inuu dib u raadsado lacago kale oo uu ku fuliyo hawshiisii dhanka arooska oo uu muddo markaa ku taamayay inay u noqoto mid markaa dhabowda.
كسر دوا مقدش ميديا سنتر وات كيلي دونتو وحيابك عجب قليا مات يولي بوربحين حساب بدن يدنك فنك سوغانتا هاي لوين ان سبسكرايب غريسو لايك غريسو كومنت غريسو شير غريسو سو دوا هذا